nabadgelyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin sharafi korkiina ha ahaato ramadaan kariim waa tafsiirkeeni waana suuratul masad waa suurad makiya ah waxay ka kooban tahay 5 aayadood waxay si wanaagsan u tilmaamaysaa dhaalimkii weynaa ee Abi Lahab in uu halaagsamay oo uu khasaaray isaga iyo naagtiisaba sidoo kale naarta in ay ku waari doonaan naarna ay u balansan tahay maal iyo sharaf adduunyana inaysan waxba u taraynin bismillaahir rahmaanir rahiim magaca eebe ayaan ku bilaabayaa allaha soo naxariista guud ahaaneed naxariista allaha soo naxariista gaar ahaaneed naxariista تبت يدا أبي لهب وتب waxaa hoogay Abi Lahab labadiisa gacmood wuuba hoogay ما أغنى عنه ماله وما كسب ma deeqayo Abi Lahab maalkiisa iyo wixii kale oo uu kasbaday سيصلى نارا ذات لهب naar ayuu gali doonaa Abi Lahab taasoo olol u saaxiib ah وامرأته حمالة الحطب xaaskiisana naarta ayay gali doontaa xaaskaasoo xaabada guri jirtay في جيدها حبل من مسد luqunteedana xarig adag iyadoo ah bay galaysaa naarta